mid ka mid ah beelaha dega gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa maanta shaaciyay inay ku biireen xisbi xaakinka talada dalka ee kulmiye. Munaasabadan ayaa ka qabsantay hoolka weyn ee hotel Reiska magaalada Boorama. Munaasabada waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliland Axmed Yaashin Shacal Anyaal iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbi xaakinka talada dalka ayaa waxa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay salaadiinta xuqaasha beesha dhalinyarada iyo siyaasiyiinta waxana ay ka warbixiyeen waxa dhanka ugu yaguna hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha gobolka oo dal xisbiga kulmiye iyo gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliland Axmed Yaasin Shacal Anyaal iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbi xaakinka talada dalka ee kulmiye 19kii bishii 7aad ayay ahayd beesha Makaydheere iyadoo xisbiga ku soo biirtay saddexda xisbi markaan daraasad ka qaadnay ee dul joogsanay ee hoos u eegnay ee sare u eegnay ee nidi war xisbiga dadka wadi kara xisbiga hoggaamin kara xisbiga wadanka noolayn kara xisbiga dadka badbaadin kara ayaan is nidi xisbiga kulmiye ayaa dadka badbaadin kara aaliyaad baad u mahadsantihi sidaas ku soo abaabusheenee qiimaha iyo qaayaha leh ee aad xisbiga aad ugu muujiseen gudihiina waxaa jirtay maalin hore ee odayadii qayb weyni ay xisbigu halkan ay ku qabatay halkan lagu qabtay xaflad weyn oo qiimo lahayd laakiinse qolaa yara daba qaydaysa maanta waa quraajo igu quuso cidii daba qaydaysa anigo ah xogayihii gobolka ee xisbiga kulmiye waxaa farxad weynaya beeshii aan ka soo jeeday oo garatay danteedii inay ku jirto xisbiga kulmiye oo sida muraayada uga dhex muuqdaan iyagoo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maalmoodee ololaha iyo maalinta codka 8 maalmoodba wax laynaga rabaa haddii Ilaahay idmo inaan xisbiga kulmiye u muujino cududeena igba diyaar baan u nahay inaan ku ridno oon kulmiye siino oon Muuse Biix Cabdi siino oon Cabdiraxmaan Saylic siino oon madaxdeeda siino dhammaantaya diyaar baan u nahay inaan si dhaba aanu nahay xisbiga kulmiye ayaan maanta taageeradeena ku muujinayna oo eegnay waxaynu isku raacnoon hore isku raacnay una ahayn xisbiga kulmiye innaga oo ku raacnay wax qabadkiisa aan dadka badan ee garab taagan xisbiyadu waxay kaliyeen xisbi qol ay xurto ku haysto iyo xisbi Soomaaliland oo dhan u dhaxeeya marka kulmiye waa dhaxdhaxaad dimuqraadiyada kaasaasan ku raacnay dadku kaliyeen ay u kala mudan yihiin waxaan leeyahay anigoo mar labaad afka beeshayda ka soo jeeday Makeel dheer ku hadlaya waxaan cadeynaynaa inaanu nahay kulmiye oo xoog iyo xoolaba gelinayno kulmiye ayaan balan qaadaya imkaan la isdaafiyay maanta labadan ugu nasiib badan Soomaaliland aad baad u mahadsantahay waa Cabdiraxmaan Saylici iyo Muuse Biixi Cabdi baa ugu nasiib badan maadaama maanta beeshii Makeel dheer aanu ku soo biireen wada kulmiye ku soo biireen oran maayo laakiin waxaad muujinaysiin codada aad ku leedihiin ama codka aad ku leedihiin gobolka aad baad muujinaysaan taana waxa la ogaan doonaa maalmo kooban baa inooga haray waxa inoo haray muddo yar ayaa inoo haray maalintii codka lagu ridayay waxa inoo ballana maalinta gobolka awdal dhammaan gobollada Soomaaliland oo dhan inay noqono koo xisbiga kulmiye inuu number 1 noqdo ayaa inoo ballana qadaali hidda way fahmi karaysaa biyo dhaca siyaasiga sidii u dana mujtamaan inay yeesho qabaail baa ilaahay naga dhigay reereynu nahay abtirsiintaynu reere ku nahay siyaasadana xisaabaynu ku nahay siyaasad markay noqoto xisaab baa lagu abtirsadaa deso calaamad guuleed ma aha xisbi saacadda u dambaysay isagoo 7 sano soo talinayay hadda lagu sii socdaa soo calaamadi noogu filan inay guushu mar labaad gacanteena ku jirto ma aha waxaanu leenahay walaalahay haddaad naga guuleysataan awil idil hambalyeynaya waa aniga idinla shaqeynaya waa aniga laakiin ha u qaadanina dee tartanku inuu cadaawad dhalinayo in dadkii la kala qoqobay ha u qaadanina xumaato iyo calool xuma ka ilaaliya baanu leenahay kaambiinka ragga naga soo horjeeda waa Imran Xuseen Aadan telefishanka caalamiga ee Star TV Boorama